gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu sheegay in 18 mas'uul oo dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi afar ka mid ah ay ansixin doonaan golaha wakiilada Soomaaliland halka 14 kale madaxweynaha dib loogu celin doono iyadoo uu tilmaamay gudoomiyuhu in mas-uuliyiintaasi ay mudadaafeen waqtigii sharcu ogolaayay in golaha wakiilada Soomaaliland loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan oo mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu magacaabay iyo gudoomiyihii lagu magacaabay oo iyadana wargelin goobuhu sidoo kale qoray daraasadka goobuhu oo wixii waqtigoodii ku soo gudbinayay gudoomiyadooda ku wareejinayo wixii aan ku soo gudbin waqtigoodiina waxaan idinku wargelinayaa in 18-ka xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2/1/2020 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka waxaan rabaa in 4 xubnood ee kale ee uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo kala ah ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga axmed aadan jaamac oo lasoo magacaabay 2019-2020 aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka ee 2 xubnood ee kala ah maxamed cabdilaani guleed oo ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo axmed xasan ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishka maamul wanaagga labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka xubinta lagu magacaabo aamira xuseen maxamed jaamac oo ah gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada 4 xubnood haddii la haydmo fulanayaasha kala ah cabdilaahi cabdiraxmaan aare cismaan wasiirka horumarinta maalgashiga cabdilaahi faarax cabdi muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta maxamed xaaji cismaan jaamac wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ciise kayd maxamuud raagsaale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga cali xasan maxamed jaamac wasiirka horumarinta biyaha sheekh cabdirasaaq xuseen cali albaani wasiirka wasaaradda jirka iyo waqafta cabdirasaaq ibraahim maxamed ataash wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jireedka khaalid jaamac axmed ducaale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha cali cabdilaahi daar farsi gudoomiyaha banka dhexe cabdilaahi xuseen maxamed cilmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga saciid axmed jibriil bahar wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha cabdikariim saciid muuse cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda xulashada iyo sayniska roode jaamac cilmi cabdille wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cabdiraxmaan cali cabdi cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta wacyigelinta iyo dhaqanka 14 xubnoodna aan ku wargelinayo in aan insha allahu tacaala madaxweynaha ku celinno waxaan sadal haye maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan ee Star gudaha magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. Badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.